guddidana badgalyada gobolka gebiley ayaa maanta markii ugu horeysay ka hadlay falshalay ka dhacay gudaha magaalada gebiley kaas oo dhex maray qaar ka mid ah warbaahinta madaxa bannaan ee ka hawlgala gudaha magaalada iyo askari ilaala u aha garoonka kubadda cagta ee mo farax waxana halkaasi ka hadlay taliyaha qaybta booliiska gobolka gebiley gaashaanla sare axmed siciid maxamed iyo barasaabka gobolka gebiley maxamed cismaan xaaji axmed waxayna mas-uuliyiintani sheegeen inay gacan bira ku qabanayaan cid kasto sharciga ku xadgudubta waxayna yidhaahdeen waxaan rabnaa inaan kaga hadalno arrimo runtii dhacdooyinkii media sidii laga daawaday ka dhacay gebiley shalayto sidaad media ka aragteen runtii qaab aan shaxdarro ah oo askariga sharci waajibaadkiisii gudanayay lagu hujuumay ayaa meesha ka dhacay oo lagu weeraray faraha lala galay qorigiisii lagu qabsaday la aflagaadeeyey qodobo badan oo maxaan ku dhahdaa sharcigan iyo xeerka somaliland uu dhigayo maxaan ku dhahdaa la jebiyey oo maalan 263 hanjabaad iyo hor istaag shaqo lagu sameeyey lagu cusleeyey 266 aflagaado sarkaal hawshiisa gudanaya 268 oo la fajabisa oo waalidkii la aflagaadeeyey ayaa meesha ka dhacay in weliba laysku dayo qorigiisa lagu qabsado markii u dambeysay waad aragteen inuu qorigiisa iyo maaragtay in gacanta lala galo ku difaacanaya xabada dhulka ku dhuftay saddex nin baa arrinta abaabulay nin kameradu duubayey labana weerar bay ahaayeen sida muuqaalka iyagu ay markhaantiga isaga duubeen waa arrin la yaab leh iga duub waxaana samaynayaa fal anshax iska daa in qorigiisa askariga wax dareeska loogu geliyey oo qoriga loogu dhiibay in waajibaadkiisa qoriga lagu qabsado madaxdeena qaranka ma ilaalin karaya waa sharcigu talaabada ka qaado waa in looga naxariisan runtii ragga waxaa ku jira kuwa xukuma horena ku dhaceen oo caadaystayaala dii fal noocaasoo dambe ku dhaqanta waxaan leenahay saxafiyiin qofka saxafiga inuu sharaftiisa ilaashado askarigaasi abaalmarin buu mudan yahay dulqaad buu sameeyey waanan abaalmarin doonaa soo abaabulay dhagartaa qorshaysan oo sumcadda somaliland lagu dilayo inuu ahaa qorsho lagu talagalay oo laga soo baarandegay oo ciddii falkaa fulin lahayd iyo kii ka duubi lahaa iyo waqtiga qorshaha loogu talagalayba loogu soo diyaar garoobo si loo arbusho khalkhalna loo geliyo nabadgelya sumcad xumadana loo tuso somaliland runtii askarigu wuxuu xaq u leeyahay dee wixii dibadda jooga dee markaa ee aan gudaha waqtiga aan dee la celinaynin in inta kale markay xidhanto warku bilaabmo hawshana bilaabanto in la joojiyo si aan socodka iyo dhaqdhaqaaqo aan u badan shaqadiisiiba loogu yimid askariga ugumu tegin goob uu leeyahay suxufiga hawl ka qabanayay taana waxaynu ka marti uga nahay ama loo daba fadhiyaa sharciga wuxuuna kala siiyo dembiilayaasha ku kacay falka cuuto oo ah gudoomiyaha suxufiinta solja murtiyadkii uu soo saaray iyo qoraalkii uu isbarbar dhigayay runtii annagu waxaan u aragnaa mid garsiinaya nin gardarroola ah oo ku xadgudbay qarankii ku xadgudbay sharaftii booliiska ku xadgudbay aayay aflagaadeeyey qorigiisana ku qabsaday muwaadin shaqadiisii gudanaya yuu intuu isbarbar dhigay yidhi suxufi baa laba arrimoodun baan u arkay xuuta hadalkiisa in aanu dee commonkan iyo videogan laga duubay aanu arag warkii ay u soo sheegay nimankii falkan sameeyey inuu ku go-aan qaatay oo aanu dhegaysanba waxaan meesha yaalla oo uu go-aankaa ku qaatay war la siiyey isagoo intuu daawaday arkay falka meesha ka dhacay ana si bareera u difaacaya nimankaa dee khaladka galay guuleed cali ibraahim ilkacse sab tv gobolka gebiley